waxa uu ku bilaabanaya filimka nin aan la magacaabin oo dhex wareegaya muujadaha koobiga ee Dawson, kuwaas oo ka kooban qolal badan oo isku mid ah oo si fiican loo qaabeeyay. Qol kastana waxa uu dhinacyada ku leeyahay albaab, waxaana jira qolal aan la gali karin haddii aad gashan aad dhimanaysid. Ninkiina waxa uu gudaha u soo galay qolalkii, sidii uu u soo socday waxa uu soo galay qolkii dhimashada, waxaana dusha ka garay bir isagoo halkaas ku dhintay. Waxaana jiray nin jooga goobtaani kaas oo lagu magacaabo Gota, kaasoo markii hore miir beelay, waxa uuna soo kacay isagoo qolkaani jiifa. Waxa uuna ogaaday in halkaani uu ku xayiran yahay, waxaana meeshaas la joogay laba shaqsi oo mid ka mid ah lagu magacaabo Ochi iyo wiil yar oo lagu magacaabo Uno. Dhammaantoodna waxay ku dahawleysan yihiin sababta ay halkaani ugu xayiran yihiin, iyagoo aan isku ogeyn wax dambi ah oo ay galeen. Mana jiro qof ayaga ka mid ah oo weligiisa meeshaani soo galay. Nin da weyn oo lagu magacaabo Eda ayaa kor ku yimid, waxa uuna ka soo galay albaabii ku wareegsanaa qolka mid ka mid ah, waxa uuna keligiisa ku jiray qol. Waxa uuna u muuqday Eda mid dhaawacan, markaana Oji waxa isku dayaya inuu albaabka koro furo. Markii uu furay albaabkii, waxaa ka soo dhacay Maid, waana ninkii aan ku soo aragnay bilowga filimka kaas oo dhimanayay. Markaana aaday u nixin iyagoo cabsanaya, waxayna ogaadeen qolka korkooda inuusan ammaan ahayn. Ninkii tagan uu dhimanaya naag ayaa markaasi ka soo muuqatay albaabkii uu ku yimid Edia, waxaana lagu magacaabaa naagtaani Kay, waxayna ku soo biirtay asxaabtii. Ninkii oo jaha waa u argagacay xaqiiqdii, waxayna ku xayiriyeen qolkii. Oja waxa uu fariyay albaabka dhowaa isaga, isagoo galay rabana waa laga joojiyey. Waxayna ku tuureen kab, kabtiina waa ay gubatay, taasoo keentay in Oji uu ka badbaaday khatartaasi. Intaas kadib Oji waxa uu furay albaab kale, waxa uuna halkaas ka helay bir yar iyo serial number. Waxayna halkaas ku arkeen nambaro kala duwan, isagoo Oji tusiya asxaabtiisa nambarada uu arkay, laakiin kama haystaan wax fikradda. Waxayna la kulmeen nin daaweyn oo lagu magacaabo Ando, isagoo asxaabtaani mooday samata bixiyaasha. Ando waa uu nigu jabay kadib markii ogaaday in asxaabtaani sidaa sidoo kale ay ku xayiriyeen halkaani, laakiin waxay go'aansadeen inay dejiyaan qaabkii ay ku heli lahaayeen meel ay ka baxaan. Goto wax uu sii wadaa inuu sii baaro khatarta ka jirta qol kasta isagoo adeegsanaya kabihiisa. Markaana qolkii ay ku jireen waxaa ka kacay dabeel ay daba socoto dhimasho, markaana cabsidooda waxay noqotay mid sii laba jibaaranta. Waxaana qeeliyay Eda isagoo markaasi ku amray inay furaan albaabka hoose si ay ugu galaan. Nasiib wanaag waxay fureen albaabkii iyagoo markaasi ka soo xarooday, waxayna ka badbaadeen halistii ku soo wajahneed. Haddii ay meeshaasi sii joogi lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwo baaba'a oo dhinta. Edia waxuu ku xanaaqayaa Goto isagoo markaasi ku dhahaya, waxaad halis gelisay nolosheena. Intaas kadibna asxaabtii qaar ka mid ah way fariisteen iyagoo aamusan oo weliba la yaaban qaabka ay halkan ugu badbaadi doonaan. Dhanka kale wiilkii yaraa Uno aamusan ayuu u fadhiyaa. Intaas kadibna Uno waxa uu bilaabay inuu weydiiyo Gota inuu xasuusto nambaradii uu hadaydii ku soo arkay albaabkii ay kasoo baxeen. Kadibna Uno waxa uu weydiinayaa waxa ku qornaa nambarada si ugu qoro gidaarka ama derbiga. Waxa uuna Gota soo xasuusanayaa taariikhdiisii hore, markaana waxay ka fikirayaan wixii ay sameyn lahaayeen. Waxayna ogaadeen inuu qol kasta nambar leeyahay, haddii ay nambarada sariixaana aynu wax la kulmi doonaan. Asxaabtii way ka baqeen inay qololkii kala galaan, laakiin waxaa qolkii qol ka mid ah soo galay ninkii Goota ahaa. Waxaana macquul ah haddii ay qol walba sahmiyaan inay halkaani ka badbaadaan, laakiin qolkii uu Goota soo galay waxa uu lahaa maaso, isagoo ku sagtay inay kala darto maansadii. Markaana waynay jabeen xoogaa, waxa uuna Goota soo galay qol kale, balse waxaa qeylanaya Ando. Waxaa ruux ku soo dhacay shay uu hayay Goto, taasoo sababtay inuu Ando lugta ka dhaawacmo. Waxayna ka soo baxeen qolkii iyagoo ka soo galay qol kale. Waa uuna xanaaqay Ando isagoo Oji ku eedeeyay inuu yahay kii ka dambeeyay inay halkaani ku soo xayirmaan. Goto ayaa daaha ka qaaday sawiro ka kooban nambaro, kuwaasi oo ku yaala derbiga, waxayna nambaradani sharaxayaan qaab dhismeedka halkaani. Waxa uuna arkayaa nambarka 27 oo halkaasi ku qornaa "Waxaan u yimid Ando." Waxayna riixayaa nambarkii, balse waxaa lagu soo daayay gaas sun ah kaasoo naftooda khatar geliyay. Waxayna degdeg ugu soo baxeen qolkii. Markaana waxay yimaadeen qol kale, waxayna bilaabeen inay qunfacaan. Si kastaba ahaatee, markaana waxay yimaadeen qolkii ay horey ugu jireen oo waxaa yaalay meedkii, balse Goota waa uu murugaysan yahay isagoo markaani aaminsan inaysan macquul ahayn inay halkaani ka baxaan. Haddii ay sii wareegaan, xitaa waxaa qasab noqon doonta inay ku soo laabtaan qolkaani. Markaana waxay ka fikirayaan wixii ay sameyn lahaayeen. Markaana waxay u guuriyaan qol kale, waxayna gacanta qabanayaan wiilkii yaraa ee Ando. Waxayna gacanta qabteen wiilkii yaraa iyagoo meeshii soo saaray, laakiin wiilkii yaraa ayaa ku dhacay qol kale, balse asxaabtii kale ayaa kasoo daba booday si u badbaadiyaan. Waxaana wiilkii yaraa qabtay laser gaduudan, waxayna ka badbaadiyeen wiilkii yaraa laserkii ama iftiinkii. Waxaana meeshaas ugu haray oo ku dhintay Edia, wax uuna wiilkii yaraa ka murugaysan yahay dhimashada saaxiibkiisa. Markii ay ku soo laabteen qolkii ammaanka ahaa,
waxay dajinayaan qaabkii ay halkaan ugu bixi lahaayeen waxayna go'aamiyeen ama ay ogaadeen in qol kasta uu leeyahay akas iyo waa iyo z tirada ugu badan ee isku dhawyaasha waa 999 taasoo muujinaysa cirifka ay ka bixi lahaayeen ando waxa uu noqday mid aanan dulqaad lahayn isagoo qeylanaya isagoo markaasi dhabiya gooto balse si lama filaana bir ayaa dhexdooda ka samaysantay markaana waa ay kala qaybsameen ando isagoo qabsanaya derbiga ayuu galay qol kale halka oji oo la joogayna oo asigana raacay kay markaana waxay hubanaysaa nambarada ka kooban 811 ilaa 999 iyo 135 saddexdoodiiba markaana waxay yimaadeen qol kale halkaasoo ay si cad u arki karaan wixii hore Goto waxa uu goobjoog ka ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiroto kaasoo doonayay inuu iska tuuro dhisma dheer waxa uuna u muuqdaa inuu wiilkaani ku nool yahay nolol xun Goto waxa uu isku dayaa inuu joojiyo wiilkii dhalinyarada inta uusan ka boodin dhismaha ereyadii Goto aad ayay u dhaawaceen Hiroto waxa uu diiday inuu qaato taladiisa sidaas daraadeed dib ma uusan u noqonin wax uuna iska tuuray dabaqii dheeraa Goto ayaa ka argagaxay markii uu soo xasuustay waqtigaasi dhanka kale Ando waxa uu sii wadaa muujinta naceebka uu qabo dhalinyaradii la socotay in dhalinyarada aysan xaq u lahayn in dadka ka waaweyn ay eedeeyaan si kastaba ahaatee Ojo waxa uu aaminsan yahay inuusan xaq u lahayn Ando inuu sii noolaado sidii ay u wada murmaayeen markaani Ando wax uu furiya qolka hooseeya si uu u galo Ojo waxa uu dareemayaa inuu haysto fursadii uu ku dili lahaa Ando waxuuna albaabka madax ugu garaacaya Ando isagoo halkaas ku dilaya markaan asxaabtii kale Goto wax uu si carile u qoraya nambaro badan wiilkii yaraa ee Ono ayaa Goto weedinaya wixii ku saabsanaa Hiroto isagoo markaas weedinaya in Hiroto uu ahaa walaalkiisa ka yar iyo inuu isaga Goto noqday qof weyn oo xun iyo inuu walaalkiisa ka yara gaarsiiyay heer uu isdilo Ono waxa uu furay albaab hoostiisa ahaa isagoo ka booday wax uuna doonayaa inuu isdilo balse nasiibna Goto waxa uu go'aansaday inuu noqdo qof wanaagsan isagoo markaas wiilkii yaraa gacanta qabtay wiilkii yaraana waxa uu isku duubay kay si qalbiga uu qaboojiso waxayna si wada jir ah u sii wateen safarkoodii ugu dambeyntii waxay gaareen cirifka banaanka meeshaana waxay ahayd meel mugdi ah oo aad u dheer waxayna qiyaasayaan inuu dhulka u jiro ilaa 50 mitir sidaas daraadeed macquul ma aha inay halkaan ka baxaan markii ay go'aansadeen inay iska tuuraan meeshaani naftooda ayay u baqeen waxayna ku soo laabteen qolkoodii markaana waxay mar kale la kulmeen Oji inkastoo Goto uu ku farxay markuu arkay saaxiibkiisa isagoo nool oo fiican wiilka yaraa Ono wuxuu dareemayaa shaki maxaa yeelay Oji hadaydi waxa la socday Ando aaway ninkii Andaha xagu geeyay waa nin uu xilli hore soo dilay wiilka yaraa Ono wuxuu isku dayaa inuu si gaar ah ula hadlo Goto isagoo kala hadlaya tuunkiisa iyo inuu u sheego Ojo inuu yahay dilaa laakiin waxa arkay Oji isagoo markaasi derbi ka soo tuuraya ninkii Goto ahaa waxa uuna doonayaa inuu bedelo Goto iyo asxaabtiisa wax uuna garaacayaa Goto wax uuna u sheegayaa sida ugu xun yahay dhimashadiisa iyo inuusan haysanin doorasho kale oo aanan ka ahayn inuu isaga dilo mooye wax uuna soo qabanayaa wiilkii yaraa Ono si uu isagana u dilo wax uuna wiilkii yaraa ku tuuriyaa dhulka balse waxaa lugta qabanayaa ninkii Goto ahaa wax uuna ku fidiisanayaa Goto isagoo ceejinaya oo doonaya inuu ka takhaluso laakiin markaan Goto waxa uu isku dayayaa inuu iska celiyo ninkii Oji isagoo iska difaacaya balse isla markiiba Oji waxa dusha ka gashay bir waxayna ka soo carreen halkaasi maadaama uu qolka noqday wada biro Goto waxa uu bixinayaa wiilkii yaraa isagana waxaa ku xirmaya albaabkii wiilkii yaraa waxa uu isku duubayaa Kay Kayna waxay ogolaanaysaa inuu halkaan ka baxo Kayna waxay ogolaanaysaa wiilkii yaraa inuu halkaan isiga tago iyadoo macsalaameynaysa dhanka kale Goto siliyaab leh ayuu weli u nool yahay inkastoo uu si xun ugu soo dhacay albaabkii kore Goto waxa uu awooday inuu dhaca kala qaado waxaana halkaas ku dhamaanaya filimkii filimkana waxaa lagu magacaabaa Kubo isagoo isla markaana soo baxay sanadii 2021 filimkana waxa uu ka tarjumayaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin dad ay gaba dhibaato ku jira oo haddana ayaga isdilaya waana sida maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay haddii aad fikir kale ku darsanaysana nuguruguda qaybta hoose ee faallada filimkeena maanta intaas ayuu ku eg yahay intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono sidaas iyo nabadiino.